wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saacad Cali Shire ayaa guddoomiyay kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay ka soo qayb galeen 14 mas-uul oo ka kala socday wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka, cadaaladda, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waxaana isugu jiray wasiirro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud. Kulanka oo qaatay intii uu socday saacado badan waxaa lagaga wada hadlay isla markaana la isla qaatay fududeynta liisamada iyo ruqsadaha ganacsiga, iyadoo dowladdu eegaysa culayska dhaqaale ee ay keeneen abaaraha dalka ka dhacay, sixir bararka, gubashada suuqii ugu weynaa ee waaheyn ee magaalada Hargeysa, isla markaana la dhiirigelinayo kobaca ganacsiga. Waxaana la go'aamiyey in la koobo tallaabooyinka loo marayo qaadashada liisamada ganacsiga si loo yareeyo waqtiga iyo kharashaadka ka baxa qaadashada liisamada ganacsatada. Waxaa intaa dheer oo kulankaasi lagu gaamiyey in dhowaan wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsigu ay si wada jira ugu wargeliyaan ganacsatada in loo sameeyo qiimo dhaaf liisamada dhacsan sannad wax ka badan, iyadoo laga qaadi doono oo keliya sannadkii ugu dambeeyey. Qiimo dhaafkaasi loo sameynayo ganacsatada ayaa socon doona ilaa iyo bisha lixaad ee sannadkani, sida ay shaacin doonto wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliland. Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxay qabanaysay kulamo joogta ah oo ay kaga harinsanayso sidii ganacsatada Soomaaliland loo taageeri lahaa. Ibrahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.